asal ahaanba 1863 waxaa jiray sharci dhigayeen in laba garsoore ay dhexda qabtaan. Koox kasta ayaana lahayd garsoor u gaara. Kooxuhu waxay u caban jireen garsoorkooda gaarka ah. Intaas kadibna labada garsoore ayaa isku raaci jiray go'aanka la gaarayo. Waxaa jiray garsoor kale oo saddexaad, kaasoo mas-uul ka ahaa saacadda, laakiin waxay sidoo kale awood u lahaayeen inay garsoorka ku caawiyaan dejinta khilaafaadka. Hadalka ugu dambeeya iyaga ayaa lahaa marka labada garsoore ee dhexda laga tago. Laakiin guddiga ciyaaraha kubadda cagta ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano IFP kuma faraxsaneen xalkan. Waxay qaadatay waqti aad u dheer si loo gaaro xal. Intii lagu guda jiray sanadii 1891, waxay go'aansadeen in la sameeyo isbeddel. Tani waxay ahayd dhalashada casriga garsoorka, kaasoo diri kara ciyaartoyda kuna abaalmarin kara goolkulaad iyo laadadka xorta. Waxay noqdeen garsoorka qofka haygi kara dhexda labada kale ee garsoorka, waxay noqdeen caawiyaasha garsoorka, waxayna mas-uul ka yihiin caawiyaashaasi through lines iyo vowelska. Tan iyo markii 1891, waxaa jiray kaliya hal garsoore oo dhexda ah. Laakiin waxaa jiray isbeddelo kale. Waxaa soo ifbaxay sarkaalka afraad ee ciyaarta, kaasoo istaaga inta u dhexaysa labada tiim ee keedka. Wuxuu hubiyaa ciyaartoyda beddelka lagu sameynayo inay raacaan sharciga. Wuxuu beddeli karaa garsoorka dhexda haddii uu dhaawac soo gaaro. Tan iyo sanadii 2008, waxaa jiray garsoor caawiye kale oo dheeri ah, kaasoo daawada qaladaadka ka dhaca xerada ganaaxa dhexdeeda, wuxuuna xaqiijiyaa goolasha xitaa goal line technology. Waxaa sidoo kale jira garsoor caawiye kale oo keydka ah, kaasoo beddelaya garsoorka afraad ee ciyaarta ama caawiyaasha garsoorka haddii dhaawacu soo gaaro.